waxaan u mahadcelinayaa safiirka iyo halwadeenada safaaradda oo sidii la sheegay runtii shaqo aad iyo aad ballaaran qabtay oo suurtageliyey runtii inay waqti badan iyo duhur badan geliyaan sidii loo heli lahaa locationkan oo anigu waa kala qaarna magaaladan ay tahay meel prime area ah oo muhiim ah oo safaarado badan ay ku yaalaan. waxaa la filayay waqtidan oo kale in aan haddaan nahay Soomaaliya xaaladan ku jirno meelo fogfog oo luqluuq ah inaan ku dhumanno, laakiin alxamdulilaah ilaahay waa mahadaas ka leh in dadkii wax loo raadiyey iyo tabarteenna isu geynay uu inoo suurto gashay inaan maanta meeshaan isugu imaano oo aan safaaraddan halkan aan ka furno. waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee meelo kala fogfog ka yimid iyo kuwa DC iyo Virginia maxaan ku dhahdaa nooga yimid oo kasoo qayb galay xafladdan. waa jeclaan lahaa sidii la ii doortay hadda igu horeysa inaan Mareykan ku soo noqdo oo qorshaheygu uu ahaa inaan tago Minnesota iyo Ohio iyo Boston iyo Texas iyo Toronto naftigeeda sidaan u kala hormariyeena waxa weeye sidii noo taageereen waagiin qaran qaran. aad iyo aad ayaan runtii uga mahadcelinayaa taageeradu mar walba ay u hayaan dowladda iyo wadaniyadooda ay mar walba ula taagan yihiin inay taageeraan dowladdooda. insha allah waa idin soo noqonaya sida u dhaqsiyaha badan meelahaas aan sheegayna waa booqanaya haduu ay biiraahdo ma insha allah. waxaan u mahadcelinayaa golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo runtii beeqaamiyey oo suurtageliyey sida wasiirka uu sheegay inaan hantidan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed hantidooda oo naga wada dhexaysa in wax loo beeqaamiyey wax loo meel dhigay si ay u suurtoodo safaaraddan oo ay ku taalo Washington oo ah dowladda Mareykanka oo aan nahay saaxiib aad iyo aad u dhow strategic ally-na aan nahay marnana aynan kala maarmin inaan ku yeelano hantima guurta ah. runtii wasaaraha iyo golaha wasiiradan runtii uga mahadcelinayaa iyagoo ka jawaabay ballanteenii hore oo ahayd in Soomaaliya qabkeedii aan soo celinno waana ka hadli doonaa haduu ilaahay raahdo. runtii farxad weyn iyo sharaf weyn ayay ii tahay inaan kala soo qayb galo xafladdan aad loo soo qaban qaabiyey quruxda badan oo aan ku fureyno dhismaha cusub ee safaaradda ee ku shaqeynaysa xafiisadu noqon doona. aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay. aniga haddee meeshaan waa meeshaan ka dhul bilaabay Mareykan markaan imid, safaaraddana waa meeshaan ka dhul bilaabay. waa aqaanaa xaaladaha lasoo mariyo, marxaladaha lasoo mariyo waa aqaanaa. markaan taariikhiyan kaga taabto, runtii safiir walba oo soo mara wuxuu ka shaqeynayay sidii dowladda Soomaaliyeed ay ugu lahaan lahayd hanti maguurta ah oo safaaraddu ku shaqeyso. waa lagu guuleystay in hoygii safiirku uu ku noolaan lahaa oo weliba laga iibiyey meel prime area ah oo Wyoming Avenue la yiraahdo, magaci weli ma leedahay meesha, haa, oo ay deganaayeen dee dowladaha waaweyn oo dhaqaalaha leh, ilaan markaas naftigeena madaxeena waa taagnaa. waxaa la rabay in lagu xujiyo marka in la iibiyo meeshii xafiiska ay ahaan lahayd. waxaan ku shaqeynaynay Watergate markaas oo iyada nafteeda ah meelaha dowladaha carabaha ay ku lahaayeen xafiisyada, laakiin mar walba waxaan raadinaynay inaan helno safaarad sidaan oo kale ah oo noo go'an oo meel wanaagsan ku taalla. aniga waxaan ku soo gaaray Maxamuud Xaaji Nuur oo isaga naftiisa magaalada idinla degan oo habeen iyo maalin kusoo kaca in la helo xafiis ay dowladda Soomaaliya leedahay. waxaa kaga dambeeyey oo horen u joog jiray Cabdulaahi Axmedow oo isagana bacdama uu gurigii isagu horey u gaday raba inuu dhammaystiro iduu ilaahay ku soo celiyey, isaga naftigiisana runtii dadaal badan u geliyey
ilaa haddii markii ugu dambeysay xaalad iska halaawday haddii safaaradii oo dhan baan ku weynay markii iyo magacaynayba 1991 ka dambeeyay alxamdulillaah hadda ilaahay anaga inuu nasiib nooga dhigay in annagoo laba sano iyo bar joogna aan gadanno safaaradda mugta leh oo meesha qoxoo ku taalla si aan u soo celinno saan sheegay karaamadeennii iyo sharafkeennii iyo qabkeennii waana intii aad ugu taageeraysay maxaa yeelay markaan meel walba aan booqanayo waxaan ka hadlayay kow inuu rabo in la soo celiyo sharafka soomaaliya sharafkeena inaan soo celinno marka annaga ee ajandayaashana noogu horreeya waxay ahayd inaan qabkii soomaaliya soo celinno oo aan annagu soo aqoonsano inaan nahay dadka adduunka ugu fiican dadka adduunka ugu fiican inaan nahay sababtoo ah dee dad isku mid ah oo isku dhiig ah oo ehel ah oo maxaa ku raahdaa isku dhaqan ah oo isku luqad ah oo dhul fiican ilaahay siiyay inaan nahay marka ilaahay waana doortay intaas ka badan oo ilaahay ka rabto hadde waxa weeye moogtahay waa wax dheeraada wey marka intaas inaan ku xamdi noqonna waa ilowni alxamdulillah inaan iraacno intaasoo wanaag ilaahayna siiyey marka qabkeena inaan soo celinno sharafkeena soo celinno karaamadeena soo celinno laba waxa noo ahaa inaan helno maxaan ku raahdaa political stability xasilooni siyaasadeed oo runtii dalkan muddo dheer keentay meesha aan taagannahay oo foosha xun inaan joogno maxaa yeelay 20-kii sano ugu dambeeyay intii ka horreysaba dee xasilooni ma jirin haddaysan political stability jirinna dee shaqo ma jirayso wada shaqeynna ma jiraayo marka inaan ka shaqeyno in dalku helo xasilooni siyaasadeed oo dowladdu ay wada joogto oo la wada shaqeeyo markaasa waxaa la gaaraa wixii la qorsheeyey in la qabto implementationkeedii laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan hadda fiiriya safaaraddan waxaan ku iibinaa nin sheegaya oo sir ah waxyaabihii la isku rigi jiray yaan meel dhignay ma fahamtay madaxweyne iyo barnaamij isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray waxaa safaaradaha ku dhaseen hor xasiloonidu waa meeshaas meesha ka imaanayso dal hadduusan xasilooneenna cid aaminaysa malah cid kula macaamilaysana malah xitaa dadkaagii iyo wasiiradaadii ma aaminaya inay sii shaqeyn karaan beesha caalamkaana kulama shaqeyn karto labo dowlad wanaag oo runtii wax naga maqnaa ahaa muddo dheer oo igu horreysa musuqmaasuq fara badan eex fara badan waxa iyada nafteeduba qeyb ka ah xasilooni la-aan maxaa yeelay qof isku kalsoon ma jiro marka runtii dowlad wanaagga waxay noo ahayd iyada naftigeeda dee waxa keliya ay dowlad ku shaqayso waa dowladdaasi inay tahay dowlad nadiif ah oo runtii kalsoonina shacabkana ka haysata wixii lagu aaminana sidii ilaahay ugu aaminay ay u maamusho wada shaqeyn fiicanna ay ka dhexayso taasaa marka waxay keentay inaan bilowno maxaan ka bilownaa dhismaha xaggee ka bilownaa inaan safaarada ka gadanno xaggee ka bilownaa inaan soo celinno adeegii dadku u baahnaayeen ee shacabku u baahnaayeen xaggee ka bilownaa nasiib marka waxaan u yeelanay safaaradda Washington oo ahmiyad weyn noo ah dowladda Mareykanka inaan ku yeelanno meel biri aan lagu lahayn waa ka baxaysaa ama waa ka guuraysaa meel dhulkeeda adigu aad leedahay dhulkeeda aad leedahay dhismaheedana aad leedahay iyo sida uu sheegay wasiirka dhulalkii burburay oo dhan safaaradaheennii bacdamaa burbur ugu dhacay iyo dhibaato safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftimoodii inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradan ku leenahay laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno safaarado cusubna iibinno ee kow ka tahay London iyo South Africa iyo ilaahay hadduu noo sahlo Canada hadduu ilaahay yiraahdo dhaqaalahan haysanno dhaqaalo badan maaha dal fakhri aan nahay
dalkiisu uu kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto maxaa la yiraahdaa canshuur badan dadku aysan bixin dadkeena diyaasbaraha oo dibadaha jooga laftigooda aysan gadaal soo fiirin macnaha wixii ka badan faamilkoodii aysan gadaal soo fiirin laakiin waa dad wax nala laho intaasna wax waa sheegaan social media wax badan waa sheegaan maasha allah maasha allah marka runtii dhaqaalaheen waa meeshaas weeye laakiin haddii meesha uusan liig badan jirin oo dee wixii aan la dhicin ama dhaxadin ama jabka aan la gashanin waa isgaari kartaa hadday isgaartana waa barakee leedahay oo waxbaa lagu qaban karaa hawshaasaan ku shaqeynaa bacdama aan khibradeeda leenahay musuqmaasuq wuxuu yahay qabyaalad iyo kala qaybsanaan waxay tahay khibradeeda aan leenahay colaad meeshana gaarsiisa aan naqaano khibrad naga maqan ma laha marka wixii hadda naga maqan waa caqli iyo aqoon ilaahayna waana siiyey oo dadkii ilaahay doortaanna oo soomaaliya soo saas maaha waxaan waxa weeye waa dhaxal dhaxal soomaali ah weeye oo annagu runtii dadkii naga horreeyey ay ahayd inay nooga tagaan laakiin waa dadaaleen waxay qaban kareen waa qabteen lama eedeenayo wixii hadda ka dambeeya waa annaga marka annaga maamulkii baan nahay keliya maaha in wax nalaga sheego waxaa la rabaa taakuleen gacan inaad na siisaan oo garab noo noqotaan oo taageertaan dowladdiinna waxaani waa dhaxal ummadda soomaaliyeed ee leedahay insha allah hadduu ilaah yiraahdana waxaan rabnaa 20 sano ama 15 sano ka bacdi xaaladeena iyadoo sidaan si ka sii fiican inaan meeshaan uga sii guurno meel ka sii weyn oo ka wanaagsan waxa weeye dhaxalkaasi waxa weeye dowladda oo iyada nafteeda aan wada leenahay waa dhaxal cid gaar u leh malaha dadku waxay isku khaldaan maamulaha iyo dowladda dowladdu waa idinka markaa dowladda caayeysaan idinkaas caayey waa xaqiiq haddaa madaxweynihiina caayeysaan idinkaas caayey maxaa yeele idinkaa astaan qaran iga dhigtay aniga marka qof iscaaye ka warrabo marka dowladdan idinkaa iska leh maamulkeeda marka waa lagu kala aragti duwan yahay inaan lagu talax tegin yaa loo baahan yahay in listoosiyo mucaaradku waa fiican yahay in listoosiyo oo laysisaxo waa loo baahan yahay laakiin in la dumiyo looma baahna maxaa yeele waa dhaxal wey haddii la dumiyo wax haraaya ma lah annaga haddii hadda sartaan samayn lahayn kuwa naga dambeeya wakhti un baa naga halaabi lahaa wakhtaa naga khasaari lahaa 5 sano ka bacdi laga yaabaa kuwa soo socda inay samayn lahayeen ama 10 sano ka bacdi waxa weeye marka aan wada shaqeyna marka oo qof walba dowladdu uu dareemo in isaguna wax ku leeyahay oo uu wax ku darsado intaan iyo in ka badan waa gaari karnaa waana leenahay oo kartideeda caqligeedana waa haynaa laakiin waxaa la rabaa in dowladda markaas joogta gacan la siiyo waxaa jira qad aan la gudbi karin qadkaas in layska ilaaliyo maxaa yeelay waa soo aragnay burbur waa soo aragnay dhib badan waa soo aragnay qax waa soo aragnay dowlad la-aan waa soo aragnay safaarad la-aan waa soo aragnay hanti la-aan waa soo aragnay iyada naftigeeda waxaa lagu gaari karaa waxay tahay wadajir iyo midnimo dalkiina marka dalkiina iyo dowladiina maasha xamaasad badanaa ka muuqata marka waxba ha kala hakranina waxa aad ma siinaysaan maxaa cabdullaahi waxaad qabanaysaan wanaag waxaad u qabateen naftiinna iyo dalkiina iyo dowladnimadiinna maxaa yeele dowladdiina hadday xun tahay adiga laguma ixtiraamayo soo ma garan baasaboorkaaga lama ixtiraamayo marka lagu yahay soomaaliyan ahay gees ubaxa lagu leeyahay maxaa yeele gurigaagaa xun marka gurigiina wanaajiya gurigiina hagaajiya madaxdiina ixtiraama waxa weeye qof walba waqtuu leeyahay qofkaasna shaqu hayaa shaqaduu hayana maalin walba waxba ku dari marka waxa loo baahan yahay annagoo wada jirna dowladdeena inaan dhisanno annagoo wada jirna dalkeena inaan dhisanno oo qof walbaba wadaniyaddii iyo patriotismkii aan lahaan jirnay qof walba na soo celiyo qabiil wax waana tari waaye
قف جعلسين وحوانا تري واي قبيالد وانا تري واي وإن الله نقول مركب ماشي أن قاني أو صومالي إسكتوا بني أو يوح وضل هيد أو وح وهر هي وضل هيد هي دور نمو يضل يضل وما سنتين وحان ربا جالية إن لدر دارمو أو أن فرين أدرو جالية صومالي أو كل نول مريكنكا هي كندا هي قربة جود أهان إن دوردو دقاله إيرك كما هيشو dowladdu qaar waxa ka heshaa dadkeeda iyo sidee ugu gacan furan yihiin ay wadaniyiin u yihiin patriotic ay u yihiin sida la sheegay een waxa weeye een waxa la idinka rabaa inta harto inaad sameysaan oo ah in safiirka gurigiisa iyo qunsuliyad aan sameyn doono iyo guri martida soo degto inta waa ka adagna haduu qof kasta waxooga lugu qor u keeno intaas in ka badan waa sameyn kartaa intaas waxa dheer bacdama dalkii iyo dowladnimada leedihiin iyada naftigeeda qorshe in la sameeyo oo anaga qorshiyaan keenno oo safiirku iyo holodeenada safaaradu ay ka shaqeeyaan in qof walbaba uu wax ugu tabarruco uu bixiyo dalkiisu u bixiyo maxay yeelay waxa anaga aan qabanayno oo aan ku dareyno waa wax idinka aad wada leedihiin diyaar mudan madaxweyne diyaar waxa wada leedihiin way anaga shaqadii kaliya shaqaalaanahay shaqadii kaliya yaan idin hayna kaliya talabaad waxa weeye dad badan baa degan oo aad u far badan saameyn badan aad leedihiin marka isku duuban tihiin oo wadaniyadina aad leedihiin saameyntaasi waxa uga faa'iideyn kartaan dowladdiina yaa uga faa'iideyn kartaan maxaa yeelay saameyntaasi qof walba oo Soomaali ah waxbuu hayaa qof aqoon buu hayaa qof dhaqaalu hayaa qof ganacsi uu hayaa intaas markii dowladda aad la joogtaan oo si fiican ula shaqaysaan saameyntaasi waxay gaaraysaa dowladdiina iyo dalkiina gaaraysaa marka markii aad u shaqaysaan kala keli waxa weeye waa soo aragnay laakiin markaan wadar u wada shaqeeya wadar wada shaqeeya safaaradda waxaa laga rabaa iyadana marka jaaliyaddaas inay abaabusho oo runtii ay maxaan ku raahdaa orientation badan siiso oo ay ugu tagto meelahay degan yihiin ay macluumaadka dalka uu maraayo ay u sheegto waxyaabaha meelaha lagu soo qoro inta badan waa been ogaada waa been beentaas markaad maqashaan waxaad ogaataan maalmo ka bacdi inay been tahay haddana been kale waad rumaysanaysaa haddana waa ogaanaysaa inay been tahay oo waxna wareeriyey marka waxaa la rabaa filter inaan lahano wixii ladiin sheego aydan aaminin marka dowladdu safiirka iyo holodeenada ka mas-uul ah inay tagaan ay dadku warbixiyaan annagana wasaaraddeenna informationka iyadu naftigeeda ay warbixin samayso oo ay dadka la hadasho insha allah si aan u mobilize garayno shacabka dibadaha jooga safiirka iyo holodeena waxaa laga rabaa dadka soomaalida ah waxtarkooda inay ka faa'iidaystaan ilaa dadku isku level maaha inay ka faa'iidaystaan waxaa laga rabaa inaad kala shaqeysaan sidii loo gaari lahaa dowladda hadday tahay sidii loo gaari lahaa ganacsatada si dalkii loo maalgeliyo haddii ay tahay jaamacadaha iskuullada sidii loo gaaro hadday tahay jaraa'idyada been baa lagu qoraa maxaa yeelay markii la yidhaahdo soomaaliya waxaa ka soo baxay wax xun waa dad idinkoo kala afaafiyay waxaas oo laga yaaba qaarkood inay soomaali yihiin laakiin waxaysan u sameynayn ma yaqaanaan marka jaraa'idaas iyaga naftooda la gaarsiiyo annagu inaan nahay dal hore u socda dad recovery sameynaya oo runtii meel weyn higsanaya dowladdu wax kasta ha iska ahaato ilain waa adige iska dhex fiiri soo ma garan iska dhex fiiri inaad tiraahdo dowladdeedu waa wanaagsan tahay laakiin waxaa laga yaabaa meelo in loo baahan yahay inay wax ka saxdo marka safaaraddii hormudeenadu waxaa la rabaa inay saas iyaga naftooda u shaqeeyaan oo dowladdu ay gaaraan maxaan ku rahaa dad dadyooga Mareykanka ah ay gaaraan idinkana aad u noqotaan albaabadii volunteer aad ula shaqeysaan hadduu ilaahay yiraahdo hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey ilaahay waxaan ilaahay uga baryayay soomaaliya inay israacdo oo amidowdo ilaahay quluubtooda inuu soo celiyo ilaahay inuu colaadda iyo dhibaatada ka saaro ilaahay soomaaliya inuu guuleeyo oo waxay ay haystaan oo ilaahay tuso ilaahay wax walbaan haysanaaye
إن شاء الله دولا إيران وهذا كسر القرى يا حفلة أنت كوننا واسوي معنا إن شاء الله دولا إيران. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.